waxaan ka codsan lahaa inay Soomaaliland sii daayaan iyaguna nabad bay helayaan waayo hadday u ogolaadaan ictiraafkooda qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa waa walaalahood fanaanka caanka maxamed BK ayaa xalay meel fagaaraha ka sheegay in dhibaatada haysata magaaladaasi Muqdisho ay tahay mid ay isku keeneen maadaama ay Soomaaliland ka foq waayeen iyakana qaraxyada iyo dhibaatada ay ku sii socon doonto hadalkaasi oo ahaa hadal aad iyo aad looga naxay ayuu maxamed BK oo show ku qabanayay waddankaasi Ingiriiska gaar ahaan magaaladiisa London ka sheegay eragaasi asagoona sheegay in Soomaaliya hadday nabad u baahan tahay ay iskaga harto dadka Somaliland iyo dadkooda asagoona dhinaca kale si fiican u faaniyay deegaanku ka soo jeeda ee Somaliland kuna tilmaamay inay yihiin dad kala dambeeya oo madaxweynayaal leh maxamed BK ayaa dad badan ka argagaxeen hadalkaani ka soo yeeray maadaama shalay kaliya magaaladaasi Muqdisho ay ku dhinteen dad ku dhow 100 qof iyadoona aysan mudneen dadkaasi in lagu jeeso inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun maxamed BK ayaa hore u sheegay in Muqdisho uusan waxba ka rabin oo dadka Somaliland kaliya wax ka rabo maadaama uu yahay fanaan aad iyo aad loo yaqaano codkiisana halaaziga ay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u xiiseeyaan maxamed BK ayaa loo maleynayaa in arrinkani ku kaliftay carro uu ka qaaday waagii laga celiyay dalkaasi Kenya waxaan ka codsan lahaa inay Soomaaliland sii daayaan iyaguna nabad bay helayaan waayo hadday u ogolaadaan ictiraafkooda qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa waa walaalahood Muqdisho haddii la iga maqlayo waxaa loo lahaa Soomaaliland sii daayay haddaan la isxaqirayn waa dad jira madaxweynayaal fara badan soo maray la isma qariyo anigu cidna kama hibayso Somaliland ha noolaato kuma rabne nada bax bush bax banaadir anaga badan saas waay doqon weeyaan BK dabal fankiisa dhacay dadkaygii xamar dhammaan dameer baad maanta u tahay doqon weeyaan BK dabal fankiisa dhacay dadkaygii xamar dhammaan dameer baad maanta u tahay waa iga digniine daamakaan weyn intaan kaa dumin waryaa afkaaga ka daa Muqdisho adaa duur ku nool dabaal dal goormaad ahayd adiga dadkaygaadan wali arag war dalkood maad ahayd adiga dalkaygaadan wali arag adaa doqone ogo ana soo doonan kuma rabne nabda ana soo doonan bakki kuma rabne nabda hana sheegan waa iga digniine daamakaan weyn intaan kaa dumin waryaa afkaaga ka daa Muqdisho adaa duurku noo dabaa goormaad dal ahayd sheeg dadkaygaadan wali arag goormaad dal ahayd sheeg dadkii banaadiraadan arag dantaada aqoonsano ana soo doonan wasa nadaawaryaa nadahana sheegan nadaawaryaa nadahana doonan DJ Jesta waxaan u sheegaynaa afkiisa xun markuu Muqdisho uu leeyahay Muqdisho mise inta kale anaa hadda ku leh sharma boy ayaa ku leh ma bari iyo Muqdisho iyo mudug iyo hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo banaadir mise inta kale fag you ayaan leenahay inta kale kurtigood uma baahnin annaga waxaa naga badan ninkii Soomaalirimo iyo ku weyn tahay mar labaad